dalka Mareykanka ayaa walaac xoogan ka muujiyay xiriirka sii kordhaya Ruushka iyo dalka South Africa. South Africa ayaa waxa uu ka mid yahay dalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay ciidamada Ruushka ay gaareen dalka Niger oo daris la ah Nigeria, Mali iyo Algeria. galbeedka Afrika dalalka ku yaal oo dhan Mareykanka iyo ayaga xiriirkooda aad buu sii xumaanaya. Ruushkana ciidamadiisa ayuu waxa uu dirayaa galbeedka Afrika. Arrintan ayaa waxa loo sababeeyay in Mareykanku uu hoos u dhac dhaqaale ku imaan doono haddii uu sidan ku sii socdo. oo qaaradda Afrika dalalka ku yaal oo dhan ayaa xiriirka kala dhaxay dalka Mareykanka hoos u dhac weyn ku imaan doono. sidaas daraadeed Mareykanka ayaa waxa uu noqon doonaa dalka ugu dhaqaalaha yar ee dunida, maadaama hadda uu yahay dalka ugu awoodda badan uguna dhaqaalaha badan. dalalka ugu awoodda badan dunida ayaa waxa ay ku tiirsan yihiin qaaradda Afrika military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo cunto ahaan markii la yiraahdo.